shirkadda dulimaadka Premier Airline ayaa deeq isugu jirta boqo iyo Mareykan ee cuyin waxay gaarsiisay 150 qoys oo danyar ah isla markaana ay saameeyeen roobkii ugu dambeeyay ka dhacay magaalada Muqdisho. Axmed Diini, gudoomiyaha shirkadda dulimaadyada Premier Airline, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka caawimaadda isagoona sheegay inay door bideen xaflad lagu dhiga hotel inay caawimaad ay gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen daadadka roobabka. Haddana Ilaahay uu waafajiyay subxaanahu wa ta'aala. Intaa waxaa dheer, shirkaddu waxay u adeegtaa bulshada, waxayna ballan qaadaysaa inay bulshada wax ku celiso sidaan haddaba bulshada wax ugu celinay, oo dadka masaakiinta ee roobku xerooyi qaxootiga oo roobku ku dhibaataynayo aan ku bilownay. Hadda waxay mudan yihiin wax badan oo intaan ka badan, laakiin marakanaycadi iyo bacdi iyo saliga ay ku jiifaleen ambay ku duka lahaayeen baan hadda ku bilownay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarsii doono insha allahu tacaala, inaan raashin inaan gaarsiino, bacaha inaan meel kale gaarsiino, inaan wax badan oo intaan kamida gaarsiino ayaan ilaahay subxaanahu tacaala ka rajaynaynaa. Cali Axmed Faarax, gudoomiyaha SATA, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan, Yaasiin Cusmaan Jimcaale iyo xildhibaan Ibi ayaa ku amaanay shirkadda Premier Airline caawimaadda ay samaysay, iyagoona shirkadaha kale ku bogaadiyay inay ku daydaan meeshii ay xaflad ku bixi lahaayeen. Fantaasiyo iyo qado iyo wax la midka ah ayay waxay doorteen inay ku bixiyaan dadka masaakiinta roobka uu ku da-ay maalmihii lasoo dhaafay, guryihiina ka baabi'een. Ayay waxay siiyeen 150 qoys inay waxay roobka uga qaataan iyo waxay gogladaan iyo sasiyarigii ay kanaacada ka geli lahaayeen ayay sameeyeen. Shirkadaanu Premier aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa dhallinyaradan iskaashatay. Waxaan horay shirkad Soomaaliyeed diyaarad ah ama travela uusan hore u samayn ayay sameeyeen. Caawinaadaas oo ay ka caawinayso inay gabaad ka helaan biyihii iyo saligii ay salaada ku dukan lahaayeen ama ay ku seexan lahaayeen, sasiyerigii, marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo maamulka SATA oo ayagana qayb weyn ka qaatay howlahaas iyo in ay dhacdo arintan oo qayb weyn ku lahaa, ayagana aadaan u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan la hadalno bulshada ku dhaqan waaxda Xamuguray. Maalin kasta lalama soo taagnaan karo baca iyo sansiyeriyaal iyo caawinaad waxna kama tari karto. Waa ka markhaatir kaceynaa, waa hor istaageynaa annagu xildhibaanada golaha shacabkaa nahay, wakiilada shacabkaa nahay. Hal qoys uma taagnin, ummadda dhan baan u taagannahay. Sidoo hadda idiin sheegay gudoomiyaha SATA, waana qabaa anigu qof walba oo xildhibaan ah inuu runtii shacabiga gaaro. Outreachka waa muhiim. Mar walbana madaxweynaha waa taabsiyaa in mataqaanaa la sameeyo oo la gaarsiiyo shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan baahida ay qabaan iyo wax la sameynayo. Anigu waa qabaa shacbiga masaakiinta ee hadda mataqaanaa aada arkaysaan ee caruur iyo dumar iyo kulli u badan ee runtii ay mataqaanaa ay shirkaddu u garatay in ay gaarsiiso baahida degdega ay qabto. Waa laga maarmaan in mataqaanaa baahidaas la haqabtiro. Qoysaskan maanta la gaarsiiyey deeqaha bacaha iyo weliba Mareykan ee cooyinka ayaa waxay yihiin qoysas barakacyaala oo ku nool kaamka ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdicasaar Guuleed, Shabeelle TV. ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.